اللهم صل على سيدنا محمد مدك الصويد كم لدى وحونا سنة قلبي كويس الله سي الله سي مدك الصويد كم لدى قربك الصويد هيس الله كد القاضي عبورت الله يدين عافي مادي عبورت الله يدين هقاتي علبت الله وناتي وضياش خير الله سي إلا إساس أن يدين ويديننا أنو كتركي لكتر الله كسار وأنا أرى الله أن أعرف خير قبل الله سي الله خير قبل الله سي دبي الدنيا الله يدي بوحيو ألقى توكتان الله يدي كل نبض يرو ألقى هذا إنسان الله يدي كل نبض قلي اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم وايد سلام الدا وضيال ملك استاد كوسو جنتهين إيه وقت استاد كوسو جنتهين با كنا سود هذا موقال كان أنا كدل استاجد دهنو مقال حبيدة من باصة يضلك كينيا أيا سوين وحلو جسد وي يو اللي بصدق كلاسي أنا هري لو أرق قار كم ده اسمه ده بلا هرتي قارهانا ديجان كخاتم استيد أو هرك عي جراد جامع جراد علي يو اللي بصدق كلا جراد مختار جراد علي برالة يو أقاس محمود عبد الله عيسى مقال حبيدة من باصة أيا سوين لو جسد وي جديد يو كلانيو أي هرك عين واحدة اسمها ملكة منباسا أي واحد يكسر قلبين هوتيل كي يدجنعين يجون أسر قلبي جابت وكد عيي شركة أي لقى عدنعين قار كم ده وضياشة كان عصتها دان يرادا دمركا يقيبها كلا قدسن قبل شدة صومالي ده يكون المجال ده منباسا كلن كواها كلن آد وهر سرية أي واحد سوق من قابي لين جن عصتها وكم ده جن عصتها اسم القبلات كمنباسا أو لقوم جعابه عيسى عبدي عيسى علبور وحنا كلنكا انت وسعودي ديرد لوغو ساراي اريمو اي كيميديين ميدنمدا يو ليبا سدو كلي سيده اي بلشده سوماليهد غبي هامبا اي او نوقل لهاين دد ميديسن اس ماركانا اس غعان قبطا اس ماركانا وخا سدو كلي لوغو بوغادي ديغانكا خاتم استيت يو بلشده كنول سدا اي ماركاسي ديغانكودا اي نبد غليهد يو ليبا سدو كلي مامولكا اي كوميديسين هين اي اوغو سميستين داود يا لوحات كسو دواتان خطبته يقول بصدق كله هذا الذي هل كاني لقتي دي أو دبهان تيمو كني دمانتود صدق أي مهمة أولى هذاي من ماذا يقول بصدق كله إسكين دا مجتمع الصوماليين ملك استوى جوجان كسر هذا خطبته هل كان لقتي دي وحنو بلعبنا إن شاء الله تعالى سودوينتي يفرطانك إن شاء الله حفلة دن عزوما دا لو عزومي جرادده هي اسمها ده سيسي خاتمو جراد جامع جراد علي جراد جامع جراد مختار جراد علي برالي وقاس محمود وقاس عبد الله عيسى ان شاء الله سيرو بريفة بارمنا هنا نوصو دويسنو سو دوين تينا inaba oo qof walba u yeeri doona title-kiisa iyo mansabka uu mudan yahay muddo 3 daqiiqo ah insha Allah munaasabadan waa munaasabad soo dhaweyn munaasabad siyaasadeed ma aha waa munaasabad soo dhaweyn iyo casuumaad loo fidiyay ismadaas munaasabadaas oo uu soo qaban qaabiyay walaalkeen Ciise Cabdi Cali Ciise Eelbuur خير الله كسيو مركا انغو او فرانينا ان هاوشينا وحان ربا انا او ييرو شيخ اذن جامع عبسيه اذن ديره ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان تتقوا الله ومد هذا ميل سوت ما المسلمين تها وناكسن الى الله سبحانه وتعالى عبسيه اسفرتو سدا سين اهد الله سبحانه وتعالى دردارن كسي دتي هوراي يي كوبي دمبدا انت كديب حفله وا حفله معرفتاي دقن ما اها حفله سياسيه سيده ولالكين نو شيغي رغاس اودياش اي كيميد دولكي خاصتن اس اس قاتمو اوغاس عبد الله عيسى اوغاس محمود اوغاس عبد الله عيسى قراد جامع قراد علي يي قراد مختار قراد علي بوراله إن شاء الله تعالى دتك كسوق بقلي مرتدى أهنا ومهسنيين عدي سوق من قابس هي حفلة دولة لكن ماشي لقى دواجين ومهسني هاي إن شاء الله تعالى كل حفلة وحفلة اسبر الشيء يوم أرتاي دقن يسودوين دقن كنا دوا مرجع أدرنا سامبرشة ماشي إنه قطه إله سبحانه وتعالى وقد جاي عماد مركا ما أرتاي برشة إذا باتي وحكى لجارته
عدة ما رتاي يقول دقوا عدتك وصلنا نقدان وإلهي كبد باديو بعد فضل الله ودقنك إن شاء الله تعالى وما سدين زاكم الله خير وحن سلام يا وجرين جرددا شرفت بضري وجاسك وحن كل السلام يا دوينها شرفت بضري هلك أسوي بيت دوينها شرفت هلك أسوي بيت أنت كبعدي وحن أم هذا علنيا وحم هذا إسكال إلهي نصر تجلي إن المانتا حفلة نقول حضور سوود ما إنه ويسينا وضع نقول عضو ما علتك بعد وحن كلام ما علني جراد ده يواسك ونجا قبل إني هلك نقول يمدان مجال المباسة وإنه ما أنت نجا قبل كلام حفلة دان نقص دوري إنه أنت بدن اسمه وحكى الله تعالى نيروبي مي مدان المباسة مركا وشرف وين بنوتها إني ما أنت هلك أنا لتشوجان وحن كلام ما علني دتكي نقبل إني سود دوري إني اسمه وهلك نقول يمدان oo yeeridaan u yarnay aqbalay idinkuna aad baad u maasantihiin een anigu halkaan uma soo istaageen inaan qodbeeyo laakiin inaan sameeyo mahadcelin iyo xaflad oo aan noo furo baan u soo istaagey een wixii ka dambeeyna waa la wareysanaya xafladaan xafad ma aha siyaasadeed waa xaflad maareegta lagu soo dhaweynayo een garaadada iyo ugaaska een kolleyba inta la isku wareysto oo la isku barto وأنا أقول لك أن أنا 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 waxba ma naga qaldaray waxa naga qaldaray ilaah hagaajiyaan oo soo dhawayn kaliya ay naga tagina inta waxna la hagaajiyaan ay naga tagnaago ay waxna la hagaajiyaan naga tagaan baan codsanayna hadii ilaah yiraahdo marka garadayaal ugaasyaal soo dhawaada salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh garadada sharafta badan ee hoggaaminaya garad jaamac garad cali garad jaamac garad muqtar garad cali buraale ugaas maxamuud afwan county speaker ministers and محو هاي حلبان هذا إن دمان مرت شرفت يقاش يعقلين تكلا يكسر قيق وش شركة قيمة بدن دمرك وحن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا وعدنا يرهم بس ما أنتوا هنا تاي مارين وين وحامرتين نوعه ده رنتي عزي شرف يا كرامة يا قيمة بدن أكتر نكلا وأنواد وجعلنا هاي aan dad badan ayaan nasiib u yeelan inay soo booqdaan ayaa maanta marti noo ah ismadeena qiimaha badan waxaan markii la leenahay soo dhawaada gurigiina way halkaan gurigiina labaad weeye muxuu ahaay soo dhawaada intaa kadib waxaan ognahay xaaladda maanta ay ku jirto laascaano iyo qaatumo marka hore waxaan doonaynaa inaan u duceyno inuu ilaahay nabad ku soo dabaalo إنه ضد كاس جعليسيو سبته وضد سوماليات نحن لنا هاي ربي سبحانه كبر ينا إن دل كاس ضد كاب نبض سيو نبض أنو قالنا وحنو ديارونا هاي إن أنو كقب قالنا ونهو قامنا ونبض السيل وجهه لها إنو كقب قالنا هذا ربي إدمو سود هذا قرقي نبض شوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحاي شرف مانتينا سود ويو garaad jaamac iyo garaadada la socday ugaaska waxaan leenahay ku soo dhawaada Mombasa waxaan noo sharafay inaan maanta inaan ka laabanin Nairobi oo noo timaadaan sharaf weyn iyo cizi weyn noo tahay anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Mombasa waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay sida sharaf leh uga soo qayb galeen ay u ajiibeen
آد يا آد بأمها ستين خاصة قبلها إن أورنتي هوش الحفلة دان قيب وين كأها إلا حلينا إيربورك تاجنا وأمها علينا يا رنتي هوشة أبابل كذا يو يو إسكو دبرت كذا يو كل يا جاس كلها قيب وين بين كأها وأنا ما سيد إلهي أبرك يو وأود عيننا إلهي أبرك يو وحى وحدا مرك إن شاء الله تعالى حدا هذا الهري متشر قدر يبعدو وحان شعلالها إن شاء الله تعالى سي وقت يوفى إذا يسنو نعم أويرا قراد مختار قراد مختار الحمد لله رب العالمين أرتي الله ما هذا عدنا وسق ناطي إنا أوضي إنا قري إنا أسكي إنا إنه ما دشان غلوح ضبطان السجود ما عنا الله إنه كل نسيو إنا قد نبض قبنا الله بعد مركا وما دير إن الله الحمد لله ثانيا عيسى البربا وحنا نحكي ولا ناي مقالة بركة إسناد مكة حرم كا مركا رنتي على كاس وكوشة كإسناد سيرة فضل بو نوغو مرتقى هذي من باسو حيري سمو دي وانيكا حرم كي كسو دعيستو وكسو عبادستي نوحي قوش عده والنوغو كالي من باسو سيلي دنكر نوغو سنتي ايو واهيبتي اي باشي رزاس دهاي دي مدافعي دي نكور ريبطي مركا دي اينو مرتقى هذي انتن لغو بلانان ممودين وحي سلا كل يرو قاورو من باسو لدن كسو برا يزد باشا وانو نور جرو هراني من باسو لغا هواق garaa chaaba garaa ala dood tiqaaniya garaa dagaalka iyo gaaska gaas maxamuud oo iyagu waligaa daba bad aray hadda kale aanu malay hadii arkayna mar hore inay ugu dambeeyay ayaa isla xogay aad soo faafantay oo tiraad biya saa looga laayo saa loosta maala waan dhanaane ha cabin oo wakaas markaa runtii aad iyo aad ba maanta runtii qulubteedu isu bedeshay markaa arkay reer Mombasa madax iyo mijo dumar iyo haween dhalinyaro iyo waayeel ila xalay sida habsamida ahayd ee noo soo dhaweeyseen ila kaarbad caasa nagu soo dhaweeyseen runtii ciise waa fortuno gaday markaa aad iyo aad baan runtii idin ka mahadinaynaa ciise ee intii la soo qaban qaabisay ee la soo shaqeysay ee sida uu gaas Cabdixakiin sheegay ila xalay ila shalay galab nagu sugayay madaarka oo diyaaradeed iyo soo daahdeen runtii waqtiga badnaa diiday inay ka tagaan goobta waxaan uga mahadinaynaa intii madaxda ahayd meesha joogtay haday wasiir tahay haday xil dhibaan tahay rag iyo dumar bal leh isimo isma dhaqameed culimo hablo iyo dumarba iyo wiilashaba intiina madasha isugu timidba waan salaamaynaa waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib runtii hadalku kolleeg amintuna waa goor gaaban baa la yiri hadalkuna wax laga gartaana gaabnaado kolleeg dawar badan isma keensagana كاربكا عسى مانتو لولتين انا غنوى دي جوجلين ماشي لاس عانو دي دغان كاس سيدا هارون وشيغي speaker of the house وان كسر دوين انا غنى ان شاء الله انتي كران كيغا غراد حسان باوي في يوري مانتا هلا قال نبضا نبضا هنتي وكوتشرني انتي دقائي دقائنتي حسوقنا نقول دعايي markaas taba waxaan ku baaqaynaa nabad waan ognahay nabad baan naas la nooga leh maalintii dagaalka ugu weynaa uu dhacay August 19keedina wixii ugu horeeyay ku dhawaaqnay balan baxay ahayd nabad walina tii baan ku taaganahay inaan Soomaali ururno Soomaaliyeena in midowdo mid ahaato meel ay joogtaba waa mid aan ku taamayno markastana aan jecelnahay inaan helno inkastoo dhanka kale ay aad iyo aad u diidan yihiin Soomaaliba iyo wixii Soomaali quseeya aan moodo markay Soomaali ka hadlayaana inay tahay sidii cudur ka soo qolo dadka ku dhaca oo hadda ugu dambeeyay baaqi ay soo saareen G7 wasiiradoodu oo ay ku sheegeen in Soomaaliya ay tahay hal mid wax kale aan ahayn Soomaaliya inaysan jirin iyagu ay ka soo jawaabeen inay ka dhahayaan anagu Soomaali ma nihin hawshan ay aad uga caroodeen marka anagu Soomaali meeshii laga helaba waa raadinaynaa waa u taaganahay ilaa iyo jiilashaydu horeba u taagnaa kana harimayno kana bedelmayno Soomaali meel ay joogtaba ama Kenya ha noqoto ama qurbaha kale ha noqoto ama waddanka ha noqotee inaanu Soomaali nahay ururino la joogno la dareenahay baan doonaynaa insha Allah biin kareen isku dubnaado taasun baynu waxna ku noqon kareynaa guulna ku gaari kareynaa hadii aanu nahay Soomaali marka idinkana reer Minnesota ama reer Mombasa ahaan
أنا كما هذير الناس كدملانتي ناس سومال نبدي ناس دقن كي ناس يدين تي ناس كور رصتين وتكون مدي سنتين الله يهدين سياديو الله يهدين حوشي يا الله ناي وصوغ عبنا يا هذا الك مركلة أدي أتمنى كما هذير لنا هذا إن شاء الله واحد لسه ويسان رنتي نحب نكمل ده اسم هذا دقن كيس سي ورنتي سقوا ها رجي نابلا بي هلجن كخاتمه oo aha ismada ugu horeeyay ee soo galay laasaanood markii gogasho uu garaajay garaas Ismaaciil ku dhawaaqay alxamdulillah subhanahu wa salaamu ala rasuulillah waxaan salaamayaa ismada reer Bambaasa madaxda kala duwan ee wasiirada leh ee xildhibaanada leh ee saraakiisha leh iyo shacab weynaha reer Bambaasa ee gabdhuhu runtii ugu horeeyaan gabdhaha inaa soo dhaweeyaan baahayd oo meelahan soo ka keentay inaad fogaysan ma ahayn xalayto runtii markaanu nimi xilli dambe iyagoo shalay casirkii airport-ka yimi taagnaa oo ilaa 12kii yir ka tagi meeyna ilaa odayaasheeda aanu aragno aanu soo dhaweyno runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa iyo dhammaan intii kale ee soo dhaweysay waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Ciise Ceelbuur oo runtii markii hore halkan muxuu ahaa inagu marti qaaday markii labaadna waxa weeyaan martiqaadkan weyn suura galiyay aad baan asagana uga mahadcelinaynaa waa la hadlay urajeedkii halkan maanta muxuu ahaa kulanka loo qabtay waa la sheegay runtii reer Bambaasa aad iyo aad bay iyaguna uga mahadsan yihiin kulankan iyo qadadan iyo soo dhaweyntan iyo quruxdan iyo midnimada in ka muuqata runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin midnimadiinna waxa weeyaan ilaahay baanu ka baryaynaa inuu ilaahay inii si adkeeyo aad baan runtii ugu faraxsannahay Soomaali waxa weeyaan jaalii Soomaaliyeed oo sidaan u midaysan oo dhaqankoodii iyo madaxdoodii iyo waxgaradkoodiiba ku midaysan yihiin baa tihiin insha Allah halkii naas waxa ka sii wada siina adkeeyo hadii ilaahay idin sida la sheegay anagu wadankii baanu ka nimi nabadgelyeen muxuu ahaayay wax dhibaato ah oo ka jirtay haba yaraateen ma jirto laascaanood dhibaatooyin fara badan bay soo martay laakiin maanta waxa weeyaan maamulkeedii iyo systemkeedii iyo waxgaradkeedii iyo shacabkeedii oo wada shaqeynaya baan anagu kaga nimi insha Allahna waxa weeyaan nabadgelyada muxuu ahaayay la sheegay awalba anagu waxaan u taagnayn nabadgelyo iyo midnimo Soomaaliyeed bay khaatumo sideedaba u taagatay tiibaana weli aanu ku taaganna cid walba oo wanaag iyo nabadgelyo wadana runtii waa soo dhaweynana waxa la sheegayay shalay nolo sheegayay shir ka dhacay dhinaca kale aanu saynay runtii rag badan oo awalba muxuu ahaayay nabadgelyada wadwaday oo hoose ka waday oo ku dhiiraday waan maqlaynay waa nolo sheegay iyagana waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa anagu cid walba oo nabad wada horeyna waxa weeye anagu cidna duulaan ugumaana nahayn laakiin kelmad ay daba dhigaan oo runtii colaadaha muxuu ahaa qayb ka aba jirta kelmaddaasna waxaanu doonanaa haddii ay muxuu ahaa nabad muxuu ahaa la doonayo in kelmadda laga saaro waayo dadkani maamul bay leeyihiin iyagu dhisteen cid ay ka tirsan yihiin ma jirto ee Soomaaliland kama mid ha kelmadda Soomaaliland bay ka mid yihiin ha ka saaraan meesha runtii muxuu ahaa hadalku waa gaaban yahay waxaana ku soo dhaweynayaa haddii ilaahay idmo garaad jaamac garaad cali garaadka gala nabadda weeyaan cala amru dunya wa diin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad salawaatullahi wa salaamu alayh amma ba'du alhamdulillah عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته حمدا كثيرا طيبا مباركا الله عز وجل يئن النب مهد مانتي وعلينا المهد انت وكر علينا قنا يو يمرك رالين غضب مهد قلن تأوينا شيء سي واحد مديسة بقى ذلك ومهدنا رير منباسة gaar ahaan hablihii iyo hooyooyinkii xalay muddada dheer nagu sugayay airport-ka
aad baan u mahadinaynaa dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo waxaan mahadinaynaa ee soo dhaweyntan iyo fadhigan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee Mombasa nalogu sameeyay speaker of the house ministers members of the parliament intaba waxaan leenahay we appreciate your effort adoma santin gudoomiye Faarax macallin ba habeen 2019kii baan u maleynayaa qadan noogu sameeyay Serena Hotel Nairobi kadibna iyadoo hadalkii la wado yaa waxaan nolo safe gareeyay cashadii markaasuu anigu ka maan lahayn iyo ka maan lahayn iyo kan ii soo dhig iyo markaasuu wuxuu yiri gaws la qaaday geel la qaaday ka daran marka waa arkay casadina waa qadadina waa la seefgareynaya ilaahay aduu kuu rooyay hadalkiina in la maqlo waa la rabaa marka waa soo ururinaynaa insha allahu taala ta koowaad waxaanu idin faraynaa reer Mombasa oo midnimo iyo soomaalinimo soomaalinimo aanu idin ku waaninaynaa soomaalinimaad wax ku tihiin soomaalinimadiina iyo midnimadiina ilaashada dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada insha allahu tabaarakta wa tacaala oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshiisa iyo deegaankiisaba waa arkaayo waddanka aad u maydan dhex gelin oo ka maydan guursano dee haddii kale waxaad haaruun baad u ekaan lahaydeen marka insha allahu tacaala waddanka iyo deegaanka sida loo degan yahayna waa ku faraxsanahay intan inay joogto kumaanaan talagelayn ummadda soomaaliyeed nabadgelya wax ku tahay nabadgelyada waanu soo dhaweynay dadaalkayagii iyo cibaadada iyadii nabadgelyaanu ku doonaynay iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii waxaanu u dagaalamaynay waxay ahayd inaanu nabadgelyo helo inaanu midnimo helo inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u tashanno inaanu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annagu aanu gacanta ku dhigno wax kale ma ahayn alxamdulillah ilaahay waa nagu guuleeyay intii soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa haddeerna waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyada iyada difaacanno inaanu dad kalena daris iyo nabadgelyo kula noolaanno maadaama madashani madal soomaaliyeed ay tahay erga soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo ergadaasi waxa weeye beelweynta habar gidir baa soo gudbisay iyagoo walaaladood mudulood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda soomaaliyeed oo ilaahay aduu ku roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo xamar ku yaalla annagu waxaanu haysannaa halkaa meel keliya meeshii baa nalagu haystaa ergada waa aqbalay xukunkeedana gadaal baanu ka soo sheegaynaa insha allahu tacaala hantidaa soomaaliyeed la isku hayo intaas aan ku soo ururin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa asalaamualeykum calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isku soo wadaduubo kulankan ay garaadada deegaanka khaatum state ay kula qaateen magaalada Mombasa qaar ka mid ah bulshada magaalada Mombasa ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan